madana kuxinka dowladda puntland axmed cilmi cismaan karaasha ayaa daafuray ololaha talaalka xanuunka sambabka xoolaha oo lagu talaalayo xoolaha puntland. talaalka oo ay hirgelinayso wasaaradda xanaanada xoolaha ee puntland ayaa la gaarsiin doonaa 5 milyan oo neef, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan 75,000 oo qoys oo ka mid ah xoolo dhaqatada puntland, waxa uuna socon doonaa muddo 2 bilood ah. madana kuxinka puntland axmed cilmi cismaan karaash ayaa bogaadiyey hirgelinta talaalka. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta daahfuro kambeynka kan talaalka xoolaha ee u baxaya 9 gobol. aad baan ugu faraxsanahay, aan jirin, waa waxqabad weyn runtii. Waa waxyaabaha ballanqaadyadii ay wasaaraddu samaysay ayay ka soo baxday. Waxaanu ku booranayaa insha allah inay sii kordhiso oo sanadka dambe wixii gaadha aynu kala kulanno mashaariic kale oo la fuliyey. Inta haddaan ka gudbo, aad baan ugu faraxsanahay anigu sidii waagaasmaagu sheegayey, xoolaley baan ahay. 5ta meesiga ma taqaani? 5ta meesi waa waaleen, aan loo malihi, laakiin inta kale waa leehaa. Waadna waa u jeclo, sida caruurtaan maxay tahay uga fikiraa. Waa ii gaartaasi guud ahaanna soomaalida oo dhammi saasay uga fikirtaa, waayo waa resourceka qura aynu haysanno, waa batroolkeen. Waxaa marka loo baahan yahay inaynu dhaqaalayno, daaweyno, ka fikirno. Insha allah waxaa halkan laygu soo gudbiyey ilaa xawaali 5 milyan oo neef, soo maa ilaa 5 milyan oo neef, in maxay tahay uu tiimamkani ay soo daawooyin iyo isugu jira iyo tallaal. Waa nambar badan weeye, nambar aad u badan weeye. Insha allah dhallinyarada waa ku faraxsanahay in dadkan halka muuqda ay wada dhallinyaro yihiino. Maanta inaynu encourage karino dhallinyarada jaamacadaha iyo iskuulada ka soo baxa, una kula dardarmay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha caafimaadka ee fulinaya talaalka in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan arintan talaalka, maadaama caafimaadka xooluhu ay muhiimad gaara u leedahay puntland. Wixii soo baxa dabcan volunteerna ku shaqeeyana inay dhallinyarada aan suuqa lagu sii dayn. Dardaaranka waxa uu shirka idinla dardaarmay, waxaad la kulmi doontaan dad iska baahan oo aydan wada kafeyn karin. Waan la socdo meelaha maxay tahay degmooyinka, iyo waan la socdaayo kuwa beri dhoweyd gaari qabsado, yidhi idhaaf mays oo maxay tahay qorshihii loogu talagalay aan ahayn oo loo soo noqon lahaa. Marka waxaad la kulmi doontaan waxyaaba badan oo noocaasa. Dulqaad baa laydinka baahan yahay, waxaa laydinka baahan yahay shaqo sugan. Dibindaabiyo iyadu maba jirto, taa ma soo qaadayno. Wasiirkaan ka hadlay waayo xooluhu waa dee xoolihiinni weeye, idinku nin waliba waa mas-uul kaalehe maxay tahay qaylinaya, iyo adigu waa u simantihiin. Marka xoolaheenna waxa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano, inaynu maxay tahay xanaanayno, inaynu dabcan waa la gaadhi doonaa mashaariic kale u samayso reer guuranimada, degaan in la dejiyo ay degaan noqdaano. Waad la socotaanoo xoolaheennu iyaga ayaa ugu hilib macaan sida lay sheegay oo laga jecel yahay adduunka. Marka laakiin waad aragteen oo 9 aad moodda waa yaryarihiin miisaankooda. Waxaasi waa socodka iyo maxay tahay iyo dayaca. Waa la gaadhi doonaa mar la dejiyo oo ay iska waaweynaadaan oo maxay tahay baruur yeeshaan. Muuse Bacdani, Kalsan TV, Garowe.